هلو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالشوين الصوماليات وان إذا السلامة يلك استود الدنيا دا على دي دك جوكتا معانا لكان كبالي عينيا وان إيد وغتشيدينيا وسير قديتش وسير قديتش ما مدى لير هذا وسير قديتش ديريا هل دي بان دو قديتش ديريا وحا آت سمينيسد ووحا دو فالحن إلا ما هير وحا جرا إلا ما يرا يعدبتي كرايستي ay ka soo adabtay garaysatay een oo madaxa disciple ayaa jira ilmihi yara waxa la leeyahay physiotherapy loo sameeynaa anigu physiotherapy ma arka abay Yusufan arka intay labada gacmo sida gadaal ugu xirtay ilmaha yar oo laba sano gaarin ayaa silic iyo rafaad ay marnaysa filmka waa film xun videoga aad looga qaraacmay aad u xun waana child abuse wasir qadiicho ilmaha yar waxaad ku sameynaysaa waa child abuse kanada iyo mareykan iyo yurub aad joogtana amarka sibaba booliska inta gurigaaga ku yimaada jeel ugu dhigi laha oo waqti badan jeel ku jiray lahayd inna xilow maad haysan inna xil dhibaano maad noqoteen wasiirka gargaarka ayaa laga dhig ayaa tahay sida la sheego wasiirka gargaarka uma qalantay ilmihi yaraa ee maskiinka ayaad korsatay ayaad u galeysaa sidaa u salcinaysaa waa wax laga murgo waa wax aad u foolxun wal waxa haday physiotherapy tahay iyo haday physio eday abuse tahay soomaaliye idinka idin daaya ii kala sheeg ii kala sheeg idinka idin daaya suk this is abuse this was sir khadijo You are saying, Gadicho, this is a child abuse. And you should be in chat. Lamada Gamad Baker Hirte, while Mayor of the Saba, the Saibala, Margaret. This is so sad, so sad, so sad. So sad. ilmaha yar silca haysta rafaadka haysta hooga haysta fiiriyo bay ka duubta iyadoo ku tilmaamaysa inay physiotherapy u samaynayso wasiir qadiicho a baby 2 years agaarin ayaad labada gacmood ka xirta markaasaad halkaa ku dhaganta markaasaad luuxaysaa oo garbihiisa yaraaya curdanka ah aad gadaal isugu xirta waxaasinimo haddaad dhali lahayd oo jirkaada ka soo jari lahayd sidaa umaad gaashay qaladka waxaa iska leh ma dhashadii tuurtay ayaa qaladka iska leh waxaa dhali maad la toogsatid ood ilmahaaga haysatid ilaahay baa ku siiya sir qadiicho waxaan waa child abuse ilmo yaroon laba sano gaarin inaad labada garab ka xirto ood halkaa ku dhigto oo aad jiijiito oo aad fiidiyo ka duubto waxa weeyaan ma ahan sharciga adoptionka iyo hooyooyinka iyo ilmaha la korsado ma ahan haddaadan ilmaha yaroo disaybalka ahayn karin ma ahan adoo sidaan u sancunaysid inaad fiidiyo ka duubtid ma in lagaa qaadaad rabtaa in lagaa qaado miyaad sidaan u yeelaysaa oo wuu ku dhibo sheemoyo wasiir qadiicho United Nations kana waanu ku sheegaynaa hay-adaha xuquuqul bini-aadmigana waanu kugu dacweynaynaa wiilkaa yarna dad cadaana oo bini-aadanimada garanaya ayaa korsamaya oo kaasoo qaadaya sidanaad kamarad uga duubaysaa markaan lagula joogin maxaad ku samaysaa naagaha caruurahooda ka tagayow ma arkaysaa ma arkaysaa waxaa dhalin ninkii dhalay iyo naagtii dhalay baa rafaadkaa baday labada garab buu ka xiraya bartay ku dhegan tahay ma aragtaa waxa weeyaan wasiir qadiicho ilaahay subxaanahu watacaala yaa ku fiirsanayo haddaadan cunugaan koran karin ma ahayn inaad sidaan ula dhaqanto ma ahayn inaad iska dhigto hooyo korinaysa ma ahayn inaad kamarad isku soo qabqabato naagta aan ka hadlayaa
waa naagta, waa naagta. Waxaa la yidhahdaa wasiir Khadiijo Diiriye, waa wasiirka gargaarka iyo xuquuqul bini'aadamiga Soomaali. Ma garat wasiir Khadiijo inaad ilmo yar sidaa ula dhaqanto oo aad fiidiyo ka duubto waxay kugu tahay ceeb, waxay kugu tahay bini'aadamnimo xumo. Adabshanka ilmaha looma adabti garaysto in sidaa loola dhaqmo waxay kugu tahay ceeb, waxay kugu tahay wax aan diinta Islaamka aan ku wanaagsanayn, waxay kugu tahay wax aan islaamnimada aan ku wanaagsanayn ayay kugu tahay. Waxa weeyaan I'm sorry, I'm very, very sorry. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay inaad ilmo yar oo saqiira oo daraad adabti garaysatay oo sidaa u ooyaya. Waxa weeyaan shame on you Soomaaliyeey, naagtaas shaqada ma hayn karto, shaqada ayaa isana uma qalato. Ay fiidiyo weliba fiidiyo ay ka duubaysaa, weliba ay ku faaraysaa. Naagtaa waxa weeyaan waa isla fiicanta oo isla qumanta. Markaad adhabti garaysanaysay waxaad u adhabti garaysanaysay istustus iyo halagaashe. Hooyanimo kama ahayn, bini'aadamnimo kama ahayn, kama ahayn islaamnimo, kama ahayn naxariis. Waxay ka ahayd istustus iyo abayus. Waxa weeyaan waa ceeb, waa wax aad u foolxun, waa wax aad looga xumaado, waa wax aad looga qaraacmo. Ilaahay agtiisana dembi aad u weyn ayaa kaasoo gaaray, ayaa kaasoo gaaray. Aad u foolxun weeyaan, aad u foolxun, aad u foolxun, aad u foolxun. Marka I don't know what to do. Waxyaabaha sidan in sidan loo dhaqmo waa wax islaamnimada ka baxsan, waa wax bini'aadamnimada ka baxsan, waa wax Soomaalinimada ka baxsan, waa wax xeerka adabshanka. Wallaahi fiidiyowgan ilmaha yar ay ciqaabaysay gacmaha ka xirtay jiidjiidaysay duubayso, hadday Mareykan joogi lahayd ama ay Kanada joogi lahayd, wallaahi inayna sidaa samaysa, oo billaahi inayna sidaa samaysa, oo inaysan maanta xorriyad ku joogteen, oo inayna xil dowladeed haysan. Ma ahane horay baa looga qaadi lahaa shaqada, jeel bayna caawa bari lahayd oo la geyn lahaa. Ma garad arag waa tana iyadoo isla fiican, waa tana fisiyoterapiya. Dadkii hadda markuu istustusinayso arag waxay ku samaynaysay hadda iyo siday ula dhaqmayso arag waxa weeyaan waa show off iyo istustus. Fiidiyowgan ha loo geeyo hay-adaha xuquuqul bini'aadamiga ee Muqdisho u jooga Soomaaliya, habartaana cunugan dad gaala oo ka naxariis badan iyo bini'aadmi kale cunugan ha korsadaan, ha laga qaado abayuusarada. Fisiyoterapiya uma samaynays, ma laba gacmooda fisiyoterapiya ilma loo samaynayo saqiira laga xiraa looma sameeyo. Qof aan bini'aadmi ahayn baata aan ilaahay agtiisana dambi baad ka gashay. Waxaad cunugaa u korsatayna waa lagaa sheego aad u soo kaxaysatay iyo show off yaad u haysataa. Ma ogiya naxariis kama ahan, bini'aadamnimo kama ahan, wanaagna kama ahan. Shame on you, waanad ceebowd, mana wanaagsan, sharafna ma ahan. Waxaa jiro nin kale oo isagana Cabdiqaadir Xasan la dhahayo oo social media saaran oo 25 jir Soomaaliya, meel foster home buu ka shaqaynayay, oo ilmaha 8 sano
iyo inta u dhaxaysa 17 lagu hayo ayuu ka shaqeynay. I don't know yaa shaqada ka siiyey, ma faamilkiisa ka siiyey, masa yaa ka siiyey warka maayo wixii ka siiyey. Ninka asaga ah ayaa haddana wuxuu sameeyey gabar yar oo 17 jir oo ilmihii ka tirsanayd foster homeka oo guriga uu ka shaqeynaya lagu hayay ayuu meel jaarso ku helay muuna kufsan. Baliis bay ugu yartay markii hore wuu ikiray, markii dambena wuxuu yiri waa iyadaa iga ogolaatay oo iyadaa tiri aan isla sheekaysan. Marka wuxuu ku jiray asla meesha aan hadda ku arkay waan rabay inaan idi tusiyo wejigiis gubtaha isagana wejigiis isuga. Marka anyway waan arki lahay waxaan islaantaa haweenka soomaaliyeedo islaantaa waxay samaynayso ilmihiina weligiina ku samaynin, ilmihiina intaad xanaaqdaan idinku xanaaqsanaatihiin, ilmihiina xiqaabina, ilmuhu xuquuq wuxuu ka tagayaa wuu korayaa, xusuus buuna ka tagayaa. Ilmaha caayin, ilmaha dilina, ilmaha ciqaabina, ilmuhu qalad inay sameeyaan ilmay u yihiin kanuu 2 ma gaarin waana ilma dhisay bala. Dadka social media ku jiro habarta cunugaa waxay leedahay fisiotherapia u sameynaya labada garab uga xirta fisiotherapia maare waa abayus islaanta aadaa looga had, ilmaha yar dhibkay u geysatayna aadaa looga had, because waa example xun. Waxaanay u malaynaysaa dad badan baa ku daysana u malaynaya baritoole soomaalidu way isku daysataa ilmahooda gacmaha ka xirxiraya, waa dambi aada u weyn, waa waxaad u foolxun. Bliis ambliis habarta dadka social media ku jirow dambiga ilmaha u geysatay halaga hal, ilmihiinana sidaanaha u gelinina, ilmihiinana u naxariista, hooyo waa naxariista, caruurtiina u naxariista. Asalaamu calaykum.